anaa aba dhaami lahaa oo leeyahay fanaan alxaaray ni tan soo sharci lahaa bil hore aan fanaan noqon lahaa fanaan xaaray anaa aba dhaami lahaa oo ni ya sisin taysi horta waxa ka mid ah waxa yeesis ni ya sisin taysi iyo koobka nikada de kale wuxuu wadaa dadka nikiyo uu doowada adeena kana ma wado moogta dadka nikiyo uu wadaa kulli moogti aad bay salaam alaykum assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad bay salaam ee boqortay la soo dhawaada meel kasta aad joogtiin maanta waxaan ku hadlaynaa fanaan xaraayeen ku hadlaynaa dadku iyagu dabada ka xaraanay ninkan daafka dag xaraayaba ya waara ninkan maad leedahay walaal kan kan wax oran lahaa hal la saaro maxkamadii fanka iyo suugaanta dadkii wax ka yaqaanay bay maanta ku hadlaynaa ka jacaylo ka xaysintaysi maxas mahasba ya halima jacaylo ka jacaylka la isku toosinayo jacaylka mar hore u noqdo dadka ciyaarta ka daawriya dadka ciyaarta laga daayo dadka ciyaarta laga daayo adalka waxaan uga salaaminaa dhammaan wixiina garanaya iyo wixii aan la garanayba ruuxi aniga garanaya dhadda carab dheero calashaan makaagii buu ahaa hadaa muadayuuhaa waxaan moodayaa mid walba iska gashid markaasaas kama galo miyan waale marka wareedhe maxaad markaa ka leedahay iminka nin fanaankan xaaraaya maxaad ka leedahay fanaankan xaaraaya waxaa leeyahay cabdi good ha loogu yeedho odiga cabdi good cabdi good ma fanaaniinta demer saari jiray mo ninka cabdi good horta miy ninka cabdi good ni waa runu dinaa ku dhacay cabdi good argeysu ka degay niyo dama doorashooyinkii buu raacay waxaan siriba soo dhawaada maanta waxaan maxkamad saarayna fanaanka la yidhaaho fanaan alxaaraaye ninka afka ka xaara dadku dabada ka xaaraan ninkan afka ka xaara daari cala si walaalkii been maanta maxkamad saaraynaa qadaadu weyne waxaa isugu keen harsaneyd af soomaaligaasunbaa isugu keen harsanaa af soomaaligana waad ku xaarteen af soomaaligana waad ku xaarteen heesiisa waxaa ka mid ah heeso odhanayo uka uka haliimo jacayl uka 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 utoos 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 jacayl utoos dhaqan xumada ummadda soomaaliyeed ad kula dhex jirteen qadaadu weyney haddaad kala dhex bixi weydiin waa qasab dadku way ka hadlayaan qof kastana wuu damqanayaa waayo fankii soomaaliyeed baa la kufsanayaa ama af soomaaligii baa lagu ciyaarayaa moogti markii hore waxaad nagu soo deysiin markii hore kan candhada weyn la layidhaaho cumar sooli baad nagu soo deysiin waanidu ka qaadana haddana waxaad nagu soo deysiin kuwintaashaad nagu soo deysiin oo dhaqan xumada fanka dala soo gashay waanidu ka qaadana haddana iminka fanaan alxaar ayaad rabtaan qadaad weyne inaad nagu soo ciyaarsiisiin waanidu ka qaadano yeeli mayno saddex iyo eber idinka yeeli mayno waa kan fanaan alxaaraaye ninkan haysanaa maanta oo ka waa fanaan xaaraaye halow heesa de shimray oo heesa kaca kaca u kaca jacayl de maxaad la fadhidaan war ka kaca hurdada oo jacayl u kaca oo heesa u kaca nimay waddana maxay ahaayo ninka hadalkiisa maqla daari cala si walaalkii wuxuu yidhi fanka soomaaliyeed markuu beerta galay waan kacay halow huno halow halow huno hunaday meeday soomaaniyo yaradalyaradalyaradalhestuniyhestu macanta wey ka ka u kac jacay ka ka adigaan kulaadayna waxaa kalan jay ka ka jacayl u kac muxuuri macan muuso armuusada waxaan idinku leeyahy da muuso dumarow macan he waxaasaanaka haystaa fankii soomaaliyeed waxaasaa naka haysta soddonkii sannadood ee dowladda soomaaliya ama fanka soomaaliya u burbursanaa qadaadweyntu waxay la timi dhaqan xumo aad iyo aad u xun bay la timi oo ku saabsan fanka ummadda soomaaliyeed. Fanka ummadda soomaaliyeed waxaa ka kow ah xaarkii ugu horreysay ay ku xaareen waxaa ka mid ah mid calool weyn oo cumar shoole la yidhaaho oo ku qabsaday xitaa ninkii la odhan jiray shooli ku qabsaday heesi uu qaadan jiray da ku qabsaday oo yidhi magacan anaa la yidhaahaa oo bbc ay isla galeen oo wixii ka dhacay ina horkeyni kaa markaynu qaadanay haddana qadaadweynta waxaa nagu soo daayay naag la yidhaaho kuwintaasha kuwintaasha markii hore waxay ka daba ciyaari jirtay ama ka daba nikin jirtay naagta la yidhaaho farciya fiski ayay ka daba nikin jirtay ay ka daba ciyaari jirtay markii dambe waxay ku dhahnaa ma iska heystigba
dabooteen ugu soo haysta maama afrika idin dhashay maama afrika idin dhashay la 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 waka waka maama afrika idin dhashay anaga maama afrika idin ma dhalin maama afrika idin dhashay doordu maama afrika idin dhashay waxa weeye walaaladayda mugdiga dhashay walaaladayda habeenka dhashay ee dadad weynta bay maama afrika dhashay bartan hadaba waxaan ku cambaareynayna fanka soomaaliyeed hadaanu qadaadu weynay ka qaadanay sad hadaanu ka qaadanay in ee baalki umar shooli waxaan dhaweynaan ka qaadanay aanu ka qaadanay naagta la yiraahdo kuintaas bilaashoodka aanu ka qaadanay kan idin ka qaadanayna daba wallahi kan yeeli bayno kan qaadan mayno koobkii ninkadu sidaa ninkanu yee koobkii ninkada ayuu ninkanu sidaa heesiisa xitaa waa kamida hees kale oo oranayo in xaliimo xaqayga doos oo xarakood ambulan ku hayaano ya yeeli mayno yirimeeno umada Soomaaliyeed fanka Soomaaliyeed xaarka laga daayo warnimayo xaarka daayo fanka oo noorta fanka Soomaaliyeed maxkamad ma lahayn maxkamad la fuulo fanka Soomaaliyeed ma lahayn waxay fanka Soomaaliyeed bilaa maxkamada noorta ninka Cabdi Goodme weeris Cabdi Good Cabdi Goodme Cabdi Good soo noqdo Cabdi Good waxa soo miiran biino ka hayay fanaan xaaraya la wareyst waxa lagu dhufan fanaan xaaraayo maxaa kugu saliday baa la ku yiri heesaa maxaad u heesta wuxuu wallahi abuu laba xaalay kulifay inaan heeso xaaladu koobaad waxa ay fanki Soomaaliyeed waxa arkay tabaan ahno fanki Soomaaliyeed tabaanno marka arkay maxamed bk si uu heesiyo heesa u qaadayo gabadha yurub geeyay la ilaahay heesay qaadayso oo shan iyo ma toona lahayn ana marka fadhiga fanka Soomaaliyeed daw kacay ya ilaahay umadiisa garanaya taa waxna waa la isku xaro caadiye saanu waa la isku xaro caadiye dadkaad weynay waxa la hadhayn ma jirto waa caadi ala isku sii dayay weey dadku dabada ka xari jireen deemiga dadku daafka ka xareysan be dadku dabada ka xari jireen laakiin fanaan xaraayay afku ku xaraya anuu fanaan xaraayay horta lama yaabin oo isagu xislay caan iska dhig oo meelaha soo istaag dadku ka hadlaan oo maayo waayo maanta wanaag aanu ka hadlayba laakiin waxaan la yaabay kuwa soo labisay kuwa kamarada ka duwaya kuwa daba socda bal la yaabo waranaka heesi weynay wariya alfanaan xaraayo anaka heesi weynay anaga xishoonay anaga isna dadka Soomaaliyeed dhaqanka Soomaaliyeed umada Soomaaliyeed maanta waxa isku haya waa fanka iyo heesaha oo kaliyata asii kala dirin a ku xaarin baan isiri kala dhex baa fanka Soomaaliyeed xaarka xafaayad soo xiro wariya oo fanka Soomaaliyeed kala dhex baa dhaqan xumadan ad kula jirtid الفنان حرايو دائر على سوا كدنبيه دائر على سوا كدنبيه دائر على سو نعرض كوغو دحداي اومادي سوماليهد waxaa la soo gashay dhaqan xumo la soo gashay oo imigana waxaa noo keentay walaalkaaba noo keentay walaalkaaba noo keentay dadka iyo hablihi umada Soomaaliyeed la soo dhex galay u kaca jacaylka u kaca in u kaca jacaylka mar oo dib u noqdo jacaylka mar oo dib u noqdo ya warmid baan la yaabanay in uu leeyahay awl muhuudi waxa la yiraahdaa abuuri fanaan xaraaye dadku afay ka xaraan laakiin kan dabadu dadku dabada ka xaraan laakiin kan afku ka xaraaya suu sheegtana waa reer beledweyn weeye in beledweyn waa ceebaysay beledweyn heesay ay u sabab jireen duriyada waxa kamida deesta uu qaaday ninka loodan jiray xasan aadan samatar uu qaaday uu sameeyay hadraa uu sameeyay beledweyn allah ayuu ka dhig beerta raaxada heesaas la qaadi jiray reer beledweyn oo ninkaas ka qabta ambaareeya heesii kaliya tii la idin sameeyay taariikhda iyo magaca iyo sharafta idin yeeshay ee meel kasta umada Soomaaliyeed ay joogto la idigu soo xusan jiray marka la saaro heesii reer beledweyn biidan ku xumeeyay oo wuxuu beledweyn baan ku dhashay ahay ah war beledweynna walaal ka dhimaad beledweyn bay ka dhimaad hadduu marka soo baxay fanaan alxaraaye fanaan xaraayo waa isku jeeda bilaa qaaba tahay umada Soomaaliyeed kala dhex bax xaarka kala dhexba wallaahi idinka yeeli maydo saddex iyo eber idinka yeeli maydo haddana markii hore laba iyo eber idinka yeelay kuintaas aan ka qaadanay oo waxaan ka qaadanay Cumar Shooli aan dhaweynaan dad ka qaadanay idinku meed xishooneyn xaqad ku soo wadan waxan dadkan xaqad ku soo wadan horta idinku horta meed xishooneyn war waxa la ka hadlo qof kasta oo jecel fanka Soomaaliyeed ama fanka Suudaan ee Suugaanta jecel ka hadal ka dhiiri iska qabta ninkan alfanaan xaraaye wiidinku xaraaya ninkan xaar bulu soo shaqo tagay ninkan afka ku xaraaya ala iska qabto aad baan salaamayaa boqortu email kasto aad joogtiin weyn soo gali doonaa live kale intii soo gali doonaa insha Allah bismillaahi kariim yowl jumaa
maalin dadku fasaxa iska yihiin guryahooda fadhiyaan. aad bayn ugu hadli doonaa waxaan leenahay reer beledweyne soori ee ninkaas uu idin kaga xaaray magacii iyo sumcaddii iyo sharafta aad ummadda Soomaaliyeed ku dhex lahaydeen uu hadraawooday idin sameeyey. dee waa kana soo galabay alfanaan xaar ayaa hadda soo galayba heesta heesta xitaa idin qaaday waxaa kamid a koobka niikada meesha ku socota waad garanaysaan dadweyney. koobka niikada waxay ku socotaa idinka dadka niikiya, dadka dabada shaydaanku in kaga jiro, dadka furtada ruuxa. heesta wuxuu soo qaaday dadka laysan minna annagana kamid aha, annagana ma soo qaadin. aad baan boqortay idin salaamaya meel kasta aad joogtiin, maalin fiican baan idin leeyahay. ninkaas ka qabta, ninkaas soo shaqo tagay ka xaaraya daafa ka xaaraya xitaa kulaha isii saliisiisinta marka xagaad marsanaysa ma dabadaas ka maranaysa naalad kugu dhacday. aad baan idin salaamaya maalin kasta waxaasaan haystaa fangi Soomaaliyeed xaarkaasa naga haysta. waan salaamayaa maalin fiican boqortooyo kaliya laab.